السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعد السلام دمان أصحاب القرية وولاشين مموانا يا مركلة كل سور دو هذا الشانل كا نلك سو أدونك كجوكتان أصحاب تاني هرا يا أصحاب تاني عصب سور دو هذا ويلكم ويلكم. soo dhawaada ku soo dhawaaday channelka barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada. Masha Allah, maanta waxaan ka hadleynaa relaxationka ama relaxingka. Asxaabta qaaliga ee ku cusub channelka anoo soo dhawaada maanta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan iska wareysanaynaa sida nafta loo dejiyo, waxyaabaha ku roonaa lahay. Masha Allah, khayr Allah idin siiyay. Channelkan waxaan iska wareysanaa waxyaabaha nafteena ay u baahan tahay inti kolli aan ka seyno wixii noo roon farxaddeenna, caafimaadkeenna, horumarkeenna. Marka maanta deganaashadeena ka hadleynaa sida nafta loo dejiyaa, maxaa kugu haboon, maxay kugu haboonaa lahay. Masha Allah, khayr Allah idin siiyay. Waa baxeynaa, adduunka soo dawaafeynaa, meelo badan aan tegeynaa insha allahu khayr. Soo baxa aan baxna in sha allahu khayr. Qof walba sii nolosha u qabataa, xaalad dunya wuu adkaan karaa, wuu fududaa karaa, allah noo fududeeyo. Hadday arin ku qabsato see ku xali laheed waa okay. Arrimo badanaa dadka qabsado, soo lama soo koobi karo. Qof walba adduunka dushiisa haddii la weydiiyo maxaa kala kulantay, waxbaa lagala kulmaa, sax? So dadku isku program maaha. Waxaa laga yaabaa qof dhanka dhaqaalaha in laga haysto, qof haddana laga haysto dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka horumarka, dhanka relaxationka. Una qof kuba haysanin nabad, ama ha noqoto nabad aadan haysano wadanka aad ku nooshahay inaan nabad jirin, ama ha noqoto nabad aadan shaqsiya dareemaynin. Waayo markay kugu kacsan tahay ama lagaa xanaajinayo ama nolosha aad la qabsaweysay, soo nabad ma dareemaysid. Asxaabta qaaliga, waxaan sheer gareynaa istooriyo badan, arrimo badanaan xalinaa ama isku daynaa inaan xalino, Ilaahay ka barinaa inaan xal u helno. Marka waxaan isku garabsanay ka mid tahay khayr allah siiyo meel walba adduunka ka joogaan asxaabtii soo dalbatay barnaamijkan. Intii markaas aan ka wada hadalnay oon ka sheekaysanay sida nafta loo dejiyo, khayr allah idin siiyo. Ilaah waxaa idinka rajaynayaa inay ku guulaysateen, waxaad damacsaneedeen, naftiina aa la jecleedeen. Marka tobi kasta oo la xaliyo iyo arin kasta oon xagga dambe ka xalino, xoog waxaan saarnaa haddana inaan la sheer gareyno walaalaha jannalka, si ayagana markaas ay maskaxdooda ula kaashadaan, hadduu dhib haystana ay xal u raadiyaan, hadday faa'iido haystaan ay markaas u ogaadaan mahad allay usugnaatay, noloshoodu waa okay. Marka wax kastoo haysatid, horta in laga sheekeeya fiican. Xaalkaaga hadduu fiican yahay, masha allah, in laguu sheegaa roon, si markaas aad mahad alla ugu qiratid, aadna u ogaatid inaad nasiib leedahay. Hadday arrinkaagu adag yahayne, in laguu sheego Ilaahay aad ka magan gashid wixii shar ah.
wixii khayrna ilaahay aa ka rajaysid. Marka asxaabta meelo badana adduunka kala joognaa, hal meel ma wada joogno, dalkii dibadaba istooriyadana waa sheer gareynaa. Khayr allah idi siiyo, qof walbana si ay cilad u qabsan kartaa, saan hore idiinku sheegay. Marka mararka qaarkoodna cilad maaha waxaana haysto, waanaba ogeyn waxaan haysano. Marka inaan fariisano iska wareysano waaye, adoo culaab dareemayo oo probleem iska dhaadhiciyey oo tacbaan taagan, waxaa laga yaabaa inuu ilaahay kuu gargaaray, laakiin aa u baahnaa lahayd qof kuu sheego, adoo is ogeysiiya naftaada inuu ilaahay kuu gargaaray. Soo ilaahay ha noo qaso inaan noqono dad grateful ah, dad ku qanacsan waxay haystaan oo qanaacad dareemayo oo ilaahayna uga mahad celinayo. Waayo waxaa noqonaya baari marka waxaa haysatid ilaahay ugu mahadnaqdid. Okay, marka wax fahamsan tahay waad iska jiri kartaa wixii xun, qofkii xun, qofkii kugu safaadayo, arrimihii la dhexgalayo, waxyaabaha kaa qaldanaan doono. Ma ogtahay dad badan oo iska dhigaya gacal oo inay ku jecel yihiin matalaayo, ama inay ku daneeyaan matalaayo, ayaa afaarahaada ku maqan. Marka mahmahyana way ku baxeen, laakiin ma wada naqaano saa moodaynana maaha xaal adduunyo. Marka waxa noo roon aan u baahana ilaahay daah nagama saaro. Qof walba xaq wuxuu u leeyahay inuu ogaado adduunyadan dusheeda waxaa xaq u leedahay, waxa kuu roon, waxa kuu daran. Haddii waxa kuu yaala ay daran yihiin, sideen ku bogsiyaa baahideyda? Seen ku fahmaa? Seen xal ku gaaraa? Nafteyda kululna sideen relax uga dhigaa? Sideen nafteyda ku dejiyaa oo nafteyda ku maaragtay qanciyaa? Waayo qof walba xaq u leh. Waxaan waa maskixiin wax la dareemaa, mararka qaarkoodna jirkaa laga daalaa, marna maskaxdaa laga daalaa. Waa ina looga digo oon iskaga dignaa salfudaydka. Dad badana waxaa jira salfudayd qabo, dad badana waxaa jiro hadalka afkooda maskaxdooda markuu kusoo dhaco afkooda kasii deyna, caraysan, maxaan ku irahdaa ka caraysan habkay dadka ula dhaqmayaan. Waayo waa laga didaa, waxa lagu nacayne ma ogo, haddii ogyihiinne ma celi karaan. Haddaa dad af xun tahay oo lagu yiraahdo dadku way ku jeclaan lahaayeen af samow, oo adigana aadan af samaan karin, maxaa kugu dhaco du afsan u af sameyn? Maaha inaad dadka ka heybadeysanaysa hadda afsan tahay. Waxaa kuu wanaagsan wada hadalka, isfahanka. Waxaad helaysaa qadarin markaad afkaagu uusan yahay, ood kelmada wacan oo wanaagsan ku hadlaysid, ummadda way ku qadarini. Soo ma aha inaad doqon tahay inaad u aragtid haddaad hadal macaan ku hadashid inay dadku ku arkayaan doqon, adna ha isku arkin dadkuna kuuma arkaan. Soo waxyaabaha lagu dego ee nafta ku degtaa waxay kamid tahay inaad adigu tahay qof wanaagsan, hadal wanaagsanna ku hadlo, si wanaagsanna u dhaqmo. Simple. Marka waxyaabaha relaxing-ka lagu dareemo ama lagu dareemo deganaashada iyo raaxada waxa loo yaqaanaa waxay kamid tahay adiga habka u hadashid iyo habkaa jeceshahay in lagula hadlo. Mararka qaar dadka ayagoo qeylinayaan oo caytamayaan oo habaartamayaan waxay jeclaan lahaayeen in si fiican oo wanaagsan oo degan loola hadlo. Sida aad jeceshahay in lagula hadlo, horta aday kaa baxdaa. Marka adiga si fiican u hadashid, ayay dadkuna si fiican kuula hadlaan. Taasi sheekada u socotaa. Mararka qaarkood waxaa dhacdo, waa mararka qaarkood, mar walba maaha, inaad tahay qof jecel wax qurxan, meel qurxan, nolol qurxan, haddana quruxdii way ku agtaalaa mana ujeedid. Wax yaroo qurxanaa ku agyaalo, wax walba oo ishaadu qabato, hadday indhahaada wax arkaan, waa ilaahay aa noo diistay indhahena, wax walba oo ishaadu qabato ayaa qurux badan. Marka waxaa loo soo qaataa matalo, haddaad banaanka u baxdo, banaanka waaya meel kastood adduunka uga nooshahay, banaanka markaa u baxdo way qurux badan yahay banaanka.
ishaada haduu doog qabto, haday dhir qabato, haday cirka qabato, ishaada meel kastay qabato wuu qurux badan yahay. Laakiin waa inaad usoo jeesataa adiga nolosha adoo dhan. Haddaad adiga soo jeesato, quruxda waa arkee, wanaaga waa arkee, qofka fiican waa arkee, qofka xun waa arkee, waxa kuu roona waa arkee, waxa kuu darana waa arkee. Waa haddaad soo jeesato. Marka dariiq san allahana mariyo, laakiin meesha taagan ma soo jeednaa, qalbigeena ma soo jeedaa, meeshaan marayna muu jeednaa? Weligaa ma maqashay agtaada ka hoose ka soco? Waana digniin, waa advice kulul, waa cagta ka hoose ka soco. Meeshaa maraysid ka fiirso, tallaabada qaadaysa ka fiirso, hadalka ku hadlaysa ka fiirso. Kelmado badana waxaa jiro, haddaan u fiirsano indheheena fakra siinayo. Marka adduunyada waa meel iska weyn, haddaadan xataa meel weyn tegin, magaalada ku nooshaadan weligaa dhaafin, tuulada ku nooshaa ama xaafada ku nooshaadan weligaa dhaafin, haddana waa meel weyn. Waayo waxay la weyn tahay maskaxdaada weyn. Maskaxdaada waxaa ku fikiraysaa wax badan: safar, dhaqaalo, guur, nolol, wax walba, guri, mas-uuliyad, waxaad qaadi kartid iyo waxaadan qaadi karin buu doondoonane. Marka meeshaa maraysid talaabo bay talaabo, haddaa fiirisid wax badanaa kuusoo baxayo. Haddana nimcaa ku hortaalo, iftiinkii ku horyaalo, quruxdii ku hortaalo, fikradihii oo dhanaa ku horyaalo. Wax kastood ujeedid waxbaa laga soo saari karaa, laakiin waxaa la rabaa inaad u dhabagashid, inaa hee u dhabagashid. Waayo fikrad walba waxay ka curataa maskaxdaada. Qof walbo jecel inuu qalbigiisa dejiyane fikrada inuu ku fikiro waa fikrada fiican inaad curidid. Waa fikradaha aad curinaysidna waxaa la rabaa adigoo relaxa oo degan oo nasanayo inaad curisid. Inta badan mustaqbalka dadka fikradaha curiyo oo mustaqbalka u curiyo way ka fariistaan magaalada, relax ay noqdaan ayagoo degan oo maskaxdoodu ay degan tahay, ay waxay curiyaan fikrad meel ka soo baxda nolosha. So inaan degno soomaaha oo nasano oon anagoo maqsuuda maskaxda ka shaqaysiino. Wax allaale waxaa qabanaysid qeyr allaha ka dhigo, wax allaale waxaa ku fikiraysid abshir allaha ka dhigo, laakiin adoo deganaa lagu rabaa. Waxaa rati ku fikir choice-ka adaale. Haddaa doonti kabta dacaska ka ganacso, aday ku jirtaa. Haddaa ratid beer tabac, aday ku jirtaa. Haddaa rabtid dhoof, aday ku jirtaa. Guurso, aday ku jirtaa. Wax kasta ood ku dhaqaaqaysid mar walba adiga isla tasho. Ilaahay ka sakow tala waa tii, ilaahay ka sakow waa taada. Waxaa ku fikirtaa markaad dad la tashato, arrinkaa ku fikiraysa waa la diidi karaa, waa lagu xumeyn karaa, waa lagaaga deyrin karaa, fikradaada waa la yasi karaa. Waayo intaan fikirin oo dhan waxay ku fikirayaan badidooda inay fikradaada luqt ku dhuftaan. Haddii la fikirayo ayagay ku fiicnayd inay fikiraan sax. So adiga mar walba waa inaa fikradaada xafidataa, ilaahay u baridaa, iljini ilinsi ilaahay ka magan gashaa, nimcada horeyso oo qalbigaada ka horeyso oo fikrada wacan ahne waa inaad adiga difaacdaa. Haddii la liido, hadday shaqeyn weydo, haddii si loo yaso, haddii lagu caayo, waa inaad il ku fiiridaa. Haddii lagu ammaano, haddii lagu duceeyo, haddii lagu garab qabto, waa inaad il ku fiirisaa. Waayo abaala halkaas ka ahaanay. Maanta haddaad keensato program oo tiraahdo programkaas rabaa inaan guursadaan rabaa lagu garab qabto, inaan dhoofaan rabaa lagu garab qabto, inaan shaqaystaan rabaa lagu garab qabto, abaala lagugu leeyahay. Cid allaale ciddii fikradaada waxaan soo dhaweysay abaalay kugu leedahay. Soo waa inaad ogaataa markaa fikiraysid ilaa adoo degan oo raaxaysanayo oo nasanayo ayaa fikirtay. Qor haddaa awoodid fikradaada, qor. Hawada waadixinin hadalka haddaa rabtid, xoogaa sarbeeb yar u yeel, laakiin make sure inayna kaa kala dhumin. Isku day
fikradaada wacan inayna kaa kala dhumin. Soo qoro waxadaa kale iloobaysa, daa xasuusa karteed maasha allah waay, laakiin qur-aan ku dhihi lahaa. Fikrad markaa heshid, ilaahay ugu mahadnaq fikradaadaas. Waxaan waa hamiyo ogow adoon israacinin fikradahaasii badso, mid hadday kuu shaqeyweyso midda kale la soo kala baxa. Maasha allah. Waxaa kaloo ogaataa fikradaada hadday hagaagto, halkaas tobig leh ha ku ekaanin. Sii luga badso, sii fikrada badso, social noqo qof firfircoon oo social oo cid walba la heshii kara noqo. Ha israacinin hal fikrad, hadday mid kuu shaqeyweyso midda kale la soo kala baxa. Weliga allaha muujada hal meel yay kaaga dhigin. Of course shaqo aad samaysatay ama howlaa qabsata waa la jeclaada, waqtina wuu kaa galay, macquul dhaqaalanina uu kaa galay. Laakiin hadday shaqeyweyso micno ma laha. Qof sabri og noqo, halkaaga fikrada wacan meeshay ka timidna kun fikrada wacanaa ka imaan karto. Waxaa laga yaabaa maanta inaad jecleed inaad dhulka wax ka soo saarato, laakiin markay kuu suurtoobi weysay inaad u gudubtid alaabo kale iyo wax inay kuu soo degaan. Xataa macquul inay sheekadaada noqoto bal xoogga maal oo waxa xooggaaga ku shaqaysatid ka aruurso, ee ka bacdina business u gudub inaad shaqaysatid. Marka waxay rabtaba ha noqoto, mar walba cilad jirto naso, bal ogow meeshuu qalad ka socdo. Haddaa qof is haysatiin, hadduu guriga dhibaato kaa haysto, hadday shaqada dhibaato kaa haysato, haddaa adduunyada fahmi weyday, haddaa wax kuu garaabo weyse, adiga mar walba naftaada saaxiib la noqo. Ilaahay ka sokow, adi isku garaaw. Dhalinyaro markaa tahay, mar walba ha qoomameynin, haba qoomameyn. Wax laga qoomameeyaba ma yaalaan. Waqtiga haysata hadduu ilaahay kaa aalo ood sii noolaata adduunyadan wad ogtahay halkeed waa iska xumaaday. Nin dhalinyar ha tahay ama gabare dhalinyar ha tahay, waxbarashada weliga ha ushalaynin. Dadka inta badan waxay ka qoomameeyaan waxbarashada xilligeedu waa soo dhaafe. Xilli kastaa wax la baran karaa, xilli kastaad waxbarasho raadsan kartaa. Adiga haddii naftaada relax tahay waa ay degan tahay waa. Shaqadana sidoo kale waaye, xilli kasta ayaa la shaqaysan karaa, laakiin haddaa adiga raalli ka tahay waa. Marka ogow go-aan badana adiga kaa baxo. Dad badana waxaa jiro nolosha ku caburan oon relax ahayn. Anigana inta badan inta ila soo xirirto waxaan ku dhahaa isdeji. Maanta hadday wax kaa qaldan yihiin, beriye kuu hagaagay, ha isxumeynin. Bal maanta hadday wixii qaldan yihiin, beriya og ilaahay waxuu kuu hayo oo wanaagayaa og. Soo relax ka noqo, ha isku dhibin, ha isxumeynin, ha iscalool xumeynin, ha walwalin. Adduunyadii oo dhan hal shaqo kuma koobno. Qof haddaa isku xumaateen halka qof kuma koobno. Arrin hadduu kuu hagaagi waayo hamigaaga, arrinkaas le maarata kuma koobno. Soo adigoo dabacsan aloo baahan yahay, iyo adoo ogolaado. Haddaa caafimaadkaada ka fikiraysid, adoo ogolaado waa. Haddaad nolosha arrimo kale bilaabaysid oo wixii hore ay kuu shaqeyn waayeen, adoo ogolaado waa. Dad waxaa arkaysaa hal shaqo hadday waayaan muraalkooda shaqadii la tegay. Qof ay jeclaayeen iyo nolol meel ay ugu dhaganeed sheekada hadday waayaan muraalkoodii la tagaa. That's no good. Naftaada adaa ka ah mas-uul. Naftaada deji, naso. Meel walbood adduunka ka joogto waa meel wacan. Adiga ismalihid, laakiin waxaa laga yaabaa meeshaad maanta adduunka uga nooshahay in cirka looga soo dhacay sidii lagu imaan lahaa. Ilaahayoo, meeshaas mar igeela leh. Adigana meeshaa ku nooshahay in qaatir billaah ka taagantah. Maxaa ogtah? Dad badana waxaa jiro mararka qaarkood oon la hadlaayo aan leeyahay nasiibkaaga ma kuu turuuruxiyaa intaad iiga sheegta caafimaadkaaga iyo meeshaa ku nooshahay. Adiga maanta waxaa u maleysaa inaad waxba haysan. Allaha kuu xafidee waxaa haysatid oo ilaahay loogu mahad celiyo ma kuu sheegaa? In yar makaa faansiyaa? Marka alxamdulillah waa inaad dhahdaa say alxamdulillah. Lixaadkaaga haddaa qabtid, aqligaaga haddaa qabtid, hami haddaa haysid, meeshaa ku nooshahay, eheladaada, wax walba, asxaabtaada ilaahay loogu xamdi naqaa, waayo wehelkaaga waa. Wax kale iska dhaafe
sida u fikiraysid, saa u nasanaysid, saa qalbigaaga u dejinaysid, waxyaabaha aa ku fikiraysid mustaqbalkiina heshid, aakhiradaada aa ka fikiraysid, adduunkaaga aa ka fikiraysid. Dembiyada qaar haduu Alla kaa haayo oodan dhex gelin oo maaragta maanta aa ka dhowrsan tahay. Wax badan oo kheyraada jira oo annaga aanan qorin inay kheyraad yihiin, ilaahayna aanaba uga xamdina qeynin, laakiin markina la wada xasuusiyo aan leena alxamdulillah, alxamdulillah, mahad Alle u sugnaata, alxamdulillah, Alle ilaahu ii saaciidi, ilaahu ii xafid. Marka qof kurbaysan oon waxba fahamsanayn ee nolosha ku cabran, marka loo sheego kheyraadka uu haysto, soo ka nasama magaalada, soo fadhiisama qofkaas, soo ilaahay uma xamdina qaayo, masha Allah, mahad Alle u sugnaata. Marka way fiican tahay in la isfahansiiyo waxyaabaha nagu habboon, sidaa u sabri lahayn, saan u sugan lahayn, waxyaabaha aan ku hamin lahayn, saan nafteenu u dejin lahayn, waxaasoo dhan isxasuusina u baahan tahay. Marka lagu wado ee lagu geeyo meel qurux badan, waa sabri. Waxaa laga yaabaa, ilaahay baa wax og, laakiin waxaa laga yaabaa walaalaha igu xiran qaarkood inay meeshaan quruxda badan la joogaan, waayo ogow meel walbaa qurux badan. Ani hadda guriyan fadhiyaa, meelaan joogaa, guriyan ku jiraa, banaanka haddaanu baxo cirku waa buluug, dhulka doogaa yaalo, dhinacaan fiiriyo dadaa maraayo, maasha Allah waa wehel. Ka waran haddaan gurigan ku noolahay uu laba buur dhexdooda ku yaalo, dad ma u jeedaa? Waa may meelba meesha kale way ka daran tahay. Meelahana hadda buuraha u jeedo oo shimbiraha biibaayo u jeedo waa qofka cidlada ah oo qalbiga ka cidlaysan. Waxaa ka daran oo ka daran oo ka daran qofka jeel ku jiro oo mugdi dhex fadhiyo, oon dad u jeedin, oo nal haysanin, oo qabow u dheer yahay, oo qandho qabata ay u dheertahay. Maanta jeel markay ku jirtid ooda xanuunsan tahay, weliba wadamada qaarkood jeelalkooda yaa danaynaa xanuun kor kaaga haayo. Inaa cunto cuntid, inaa cunto cabin, inaad musqul heshid, inaad wax walba heshid yaa kala danaynaa. Aamusa lagu leeyahay laba mar markaa wactantid xafiiskaagiiraa lagugu soo galaya, isku daynaa lagaa dhigaa, qayladaada wax kusoo baxayna male, waayo sharci ma qoraan. Wadamada sharciyeysan ayaaba jeelkooda wax laga cabtaa oo layskaga digaa war jeel yaa la gelin la dhahaa, waayo hamigaagii noloshaadi dhan ah hakad kaa galaayo. Marka adduunyada dusheeda haddaa xor tahay, sabool kastoo tahay, iyo dhibaato kastoo jirto, iyo wax kastoo culaysoo tabanaysid, marba xor haddaa tahay, cirka u jeedid, dhulkana u jeedid, barwaaqaa dhex jiifta. Dembiyada khatarta ah haddaad ka dhowrsan tahay oo ilaahayba kaa xafiday, nimcaa dhex jiifta. Wax walboodan haysanin maanta ilaahay wuu ku siin karaa, haddaa ku hamisid ood ilaahay ka barido ood u dadaashidna waa la heli karaa. Laakiin maskaxdaada oo deganaa la rabaa, afkaagoo macaan, qalbigaagoo wanaagsan, maskaxdaadao degan iyo fikradahaadoo qurux badan. Waayo waxa keli xun qofna kaa qaadan karin waa qalbigaaga waxa ku jiro ama uu curin karaayo. Waayo maskaxdaada mar walba fikrad fiican curin kartaa, fikrado qurux badan markaa curisid oo aa tahay qof faraxsan oo niyadiisa dejisan tahay oo relax ah, maasha Allah way taas cidna kaama qaadi karto. Waxaa laga yaabaa maanta xoolo kastoo leeda in lagaa qaato, lagaa xado, lagaa handado, wax walbaa ku dhici karo, laakiin fikradaada qaaliga ilaahay ha kuu xafido, ilaahay ha noo wada xafido, cidna kaama qaadi karto. Marka maasha Allah asxaabta relaxationka jecel, deganaashada jecel, wehelka jecel, farxadda jecel, nolosha wacan oo wanaagsan jecel, qayra lahayd siiyo fikraddiina qaaliga ah waa soo dhaweeyaa mar walba. Fikraddiina relaxationkana waa soo dhaweynayaa. Inaan ka sheekaysanana way tahay, dhinacyo badan aan iska fiirino. Dhalinyarta, adduunyada marka wax laga qabsanayo, adduunyada markii qayb laga noqonayo, wax weynaa loo maleeyaa. Qofka hadduu lacag haysto, wuxuu u maleeyaa inuu wax kasta qabsan karo. Ma fiican tahay taas? Been maaha. Laakiin qofka lacagta haysto waxaa ka sii fiican qofka fikradda haysto.
قفبه قفك كلا انتو كف فكرة بدن يحي وكهر مري اوجيه وحان اركي سومالي ده اني فكر كو اركان إلات ان لغا كلا عررو ان نفت اللو دي ده ان لفكرو ان ارمو جو آنكو ده لقادن كرو قيرات كيني كرايو محا كيني داد كينا اني كبقدان فكرة ده وايو وحوال بود هاي ستيد مانتا دركا حرانتاي كبا هاغا موبايل كا غانت كو هي سيد وح والبه غاري فولي دونتيد دكان كا غلي دونتيد انت شيو تالو انت بو فكره دادات دادا كو فكره اني ارين كان سميان ما انت ادون كدر في سا لوغا غنعسدا سو حق مليد اديغا الى الى دارت ما كرسي سميست حدي حتى ادن سمين كرين وكا غنعس كرتا marka fikradaha la curiyo ama fikradaha la curinayo ama la curin karayo maxaa looga baqaa dadkeena way ka baqaan ma fikiri karo waa isla hadlay waa fikiray waa buuqay waa isku buuqay waa fikir fikradda waa loo baahan yahay fikradda dhibaato maaha ciladaha distresska keeno waa wixii aad ku fikiraysay oo aadan ka baganin marka maskaxdiya ciriiri dareemayso waad is ciil bidee ama wixiyaa lagu diiday ama waa lagu cadibay ama waxbaa taaka lagaa saaray ama adaaba fahmi waayo taaka iska saaray stresska dhanoo lagu sheega waxay tahay wax allaale waxay rabtaa kuu kala soco waaye okay. Qofaa jecladaa kugu xumaaday shaqaa ku jirtayaa lagaa tuuray fikradahaadana waa ka curiweysay shaqada shaqa ka fiicanaan ba heli karaaba alla ii makayn baahiyo no problem shaqadan shaqa ka sii fiicanaan xaqu le naftaada waa sasabi weysa basically marka jiq aa noqotay see ku dhacda see ku dhacda shee shaqada layga tuura see laygu diida see laygu nacay maxaan ku waay warkiyaa kugu soo noqnoqday maskaxdiya marka saas isku dardartay laakiin fikradu waxay tahay inaad adiga la timaado idea wanaagsan ama fikrad fiican oo wax noqon karto marka meelaha laga soo galaayo waxay tahay marka ku fikirtid arrinka noocaana sameeyso cada waa lagu noqonaa waayo dadkii camal ma hayaan fikraddaada fiicanna way u muhdeen oo way rabaan hadda haddaa istiraadid ka waran meel buura haddaa soo arkooto oo aa aragto quruxdeeda badda iyo buuraha iyo waxa oo istiraada bartaan haddaan ka sameyo restaurantti ka waran maqaayad fiican haddaa inta ka dhigo oo meel lagu nasta ka dhigo oo gebigan dhirka badan la dadka aan fariisii ay ku nastaan halkan ka waran maqaayadada waa la isku dili lahaa waayo qof walba wuxuu rabaa inuu adduunka quruxdiisa daawado meeloo ku nasto cunto macaan magac fiican soo dhoweyn wacan marka markaa adigoo dhallinyaraa la imaatid fikradaada fiican maxaa u malaynaya dadkii kaa horreeya weligood iska soo taagtaagnaay oon fikrad fiican samaysanin maxaa u malaynaya waa lagu cayo manaaseynaa waa lagu cadwaa wacada waa lagugu noqonaa waa lagu ficlaa meesha waa la liidaa yaan la teginaa la leeyahay maqaayadda waxunaa lagu sameeyaa la leeyahay waxaa laguu maagaa laguu gumaadaa waxay tahaa waa laga naxaa horumarkaagaa laga naxaa waxaa heli doontidaa laga naxaa farxaddaadaa laga naxaa hal fikradoo fiican haddaa keentid kumanaano kaloo fiifiicanna waa keeni kartaa adiga laakiin yaa kuu sheegahe fikradaada inay fiican tahay ayaa kuu sheegaa hamigaaga inuu fiican yahay ayaa kuu sheegaa waxba ma ogid wax mooga alla ma cadaabe waxba ma ogid marka u fiirso fikrad intaynan adiga maskaxdaada kasoo wada curanin ee banaanka usoo bixin ka fikir maxaa ka imaan karo ma la ataagi karaa haddii la ataago maxaa samayn karaa xageen ka bilaabaa marka isku day meesha arrin ka bilaabaysid jaaniskiisa waa maxay ani marka mararka qaarkood aan fikradaha ka sheekaysanayno walaalaha waxaan dhahaa maamo maasha allah fikradaada way fiican tahay laakiin fikradaada ma haysataa meel ay ku kala socoto jaaniskii ma aragte haa maamo waa loo baahan yahay waa heli karaa qarashka ku baxayo waa arkay bikos qofkii inuu qof la hadlo u rabaa fikradihiisa qof kala hadlo oo wixii ma soconayaan maxaa jeceshahay waxaan inaad dowladda ka sharciyeysamiyaa
mararka qaar laysan u baahan tahay ama sharciya u baahan tahay, mararka qaar dhaqaale u baahan tahay, funding in kor lagu soo qaado u baahan tahay, mararka qaar ammaankaaga halis geli karo, saaxiibadaada, eheladaada yaa ku kaa garab dhow, yaa garab kuu noqon karo. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda inuu wiilku ama gabadhu ay da'yar tahay oo aan ku dhaho waa inaa matasha systemkan inuu aabbaha iyo hooyada ay faamiligaaga inay leeyihiin, waayo keligaa markaa wax leedahay iyo markii family business yahay waa lagu kala dhaafi ogyahay. Wiil yaroo 20 sano jiro ama 21 sano jiro hadduu yiraahdo xaggan ka qabanaya, xaggan ka qabanaya, waxaasaan qabanaa, waxaa la leeyahay maxay taa wiilkan haadaya, annagayaaba soo taataaganay. Laakiin markuu aabbihiisii asigii iska garabsadaan hebel ha iska lahaa, la leeyahay hawsha waa laga gabanaa, because waa la ciseynaa, waa nin weyn, waa nin u qalmo, waa laga dabharaa, sax. Laakiin hawsha iska leh, fandhinka yaala, dhaqaalaha yaala adiga. Marka aqli yaa la rabaa, seexeera lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Marka wax walba hamigaaga ah horta u fikir oo u laba fikir oo ka laba fikir oo iska hubso naftaaduna ha noqoto, hadduu ilaah yiraahdo, naf relax ah, naf degan oo dabacsan oo micnihii meel yar oo goolada ka aragta. Waayo adiga markaa wax shiishaysid waxaa shiishaysaa meeshay danta kuugu jirto. Haday tahay raaxadaada iyo deganaanshadaada iyo farxadaada, haday tahay horumarkaaga iyo maaragta waxay naftaada jeceshay ku qanacsan tahay, haday tahay guur haddaa galaysid inaa qofka guursanaysid iska hubidid, ka digtid arrimahaas, ka afeefatid dad isku mowqufa tihiin, mustaqbalkaaga inuu allaha ka yeela garanti inuu yahay mustaqbal aa ku faraxsan tahay oo garantiyada xaggeeda fadhiyo. Howl kugu soo noqotaa howl fiican maaha, ilaahayna sababta kama yeelo inay howl walba oo aan qabanaa ee nagu soo noqoto. Dad badan waxaa jira caburan ee noloshii fahmila ee hawshee qaba isdhahaanba ay ku soo noqonayso. Marka dhinac walba u kacdid, ama nin raga ahow ama gabar ahow, dhinac kasta oo aad danka leedahay oo naftaada rabtid inaad maqsuud kaga yeeshid xaal adduunyo, iska laba ogow, ku baashaal adoo degan, ka fikir, qor haddaa awoodid, haddii kalena deji nafta, ka fikir oo ka fikir oo ka fikir, hadal kuu kala baxsan iyo arin kuu kala baxsan ha kaaga soo baxo. Dadka qaar markay arrimo dejinayaan waqtiga ku qaadataa, dhaqaale u diyaariyaan, deganaasho u diyaariyaan, qalbigii u dejiyaan, way ka fikiraan, meelay tagaanay dad la soo tashtaan. Okay. Advice-ka maxay u raadinayaan? Bal arrinkan inuu ku soo noqonin berri. Marka qalad maaha, ciladna maaha inaad tiraahdo caawimaada u baahanahay. Fikradan wataa, fikradeydaaba fikrad u baahan. Allahna xafido meel walba adduunka ka joogno, laakiin waa muhiim inaad arrinka iska hubsatid. Arrimo badan oo xanuun badanaa jira oo xaal adduunye ah. Qof walba arrinta haysato oo xaal adduunye ka qabsata, haddii la fahansii lahay oo loo fahansii lahay saasi saasi saas, haddaa yeeli lahayd saan ma dhacdeen, saasi saasi saas haddaa yeeshid saana saasi u hagaagi lahayd, arrimo badanaa si kala u arki laheen, si kala wax u fahmi laheen. Marka Ilaahay ha noo sahlo inaa arrin kasta fahanno, uun dhexgalno, uun fahanno, allah noo fududeeyo waxaana fahansanayne, allah noo sahlo inaan fahanno wixii sharana, allah naga qabto wixii qeyrka ku jirana, allah noo sahlo. Marka annaga waxba ma ogin waana la wataa, waa iska dadaalaynaa idan alla guul, laakiin maalin walba isma haleeli karno. Inteena hadda janaalka fadhido maasha allah dad badanaa nahay, qof walba xaal adduunyo ayaa iska haysan karo. Waxaa laga yaabaa inaa haysana nimco aanan ogeyn saa idiin sheegabo, ay tahay inaa ilaahay ugu xamdi naqno, un kibreyno, iyo waxay tahay inaa dhibaatana haysato un dhibaatadii xataa sa uga baxna aanan aqoonin, un mushkulo iyo dhibaato adduunya iska dhex dabaalanayno. Marka indhaha insha allah indheheena ha arkaano wixii dhiba,
dadu iska garabsada dhibkan aan noqono dad ka fikiro meeshu qeyrkoodu ku jirana aan noqono xaal adduunye lama soo koobi karo, waayo mararka qaar nimcadii oo ku hortaala mawjeedid. Marka bal fiiri intee joogtaa, maxaa kuu hagaagay, maxaa haysataa, muxuu alla kuugu deeqay, seed adduunkan u aragtaa, maxaa ku fikiree, maxaa jeclaa lahayd, waxa aad jeceshahay, waqti ma siisay aad ku uruursatid, ama fikrad uruursataya, ama dhaqaale uruursataya, tabaabushaysayaa la dhahaa, ma u tabaabushaysan kartaa, ma u sabri kartaa. Mideeda kale, noqo qof sir leh. Haddaa maanta dan yar tahay oo shaqo dan yar haysid oo kotiliyoonkaaga waxaan soo dhaafaynaynaa haysid ood jeceshahay inaad ka baxdo saboolnimada, waa inaad nasataa. Markaa meel ku nasanaysid, qasab maaha inay tahay meeshu meel famous ah, meel magac leh, hotel hebel maaha. Banaankaas Ilaahay haddaa fariisatid wuu qurux badan yahay, maskaxdaada ku deji kartaa meel allaale meeshaa rabtid. Jeel dhexdiisa maskaxda lagu dejiyaa. Walaalaha qaar way ogyihiin markaan la hadlaayo jeel iga soo dhex wacaan, maama waa xiranahay, ama kaamaan ku jiraa, ama jeelaan ku jiraa, waa isku buuqi rabaa, nafteedii waa nacay. Meel allaale meeshaa joogtid, kolay qabriyaanan ka dhex hadli karin oo waad dhimatay, adduunka waa ka tagtay, laakiin intaa nooshahayba nafta waa la deji karaa. Wax allaale waxa adduunka ugu qurxda badan lehna qalbigaagii ku jiraan. Ku fikir maanta haddaadan haysanin ood saboolta ood adduunyada dhulka jiifta dhulka dadaa raaxa daraaddeed dhulka u seexday. Shumaceyshateen barkimay dhigteen raaxa meesha ugu sarreysay u arkaan inay ku jiraan. Adigana maanta dhulkaa jiiftaa, waxaad u malaysaa adduunka inuu kugu soo dudumay, wax aa haysatid inayna jirin. Cirka intaa ujeedid oo buluug yahay, raaxa haysataa. Dhulka intaa ujeedid ay biyo yaalaan, biyo webi iyo biyo badeedba, raaxa haysataa. Qoraxdaba haddaad arkaysid, raaxa haysataa. Waxaddaa maqlaysa, raaxa haysataa. Waxaddaa arkaysid, raaxa haysataa. Xidin kale haddii kuu shaqaynaynin ee maskaxda kuu shaqaynaysa, raaxa haysataa. Waayo adduunyada intaad nooshahay, mar walba waa inaad tiraahdaa alxamdulillah. Wax allaale waxaa haysatidna Ilaahay ugu xamdinaq. Meeshaa maraynana meel kheyr la allah ka dhigo, waayo meeshaa maraynana ma ogin, waana la wataa. Ninkii maanta nool biri ma noola meed, wixii la yiri. Waayo qofka maanta jooga biri inuu adduunka joogi doono Ilaahay baa og. Cimri dheeri, cibaado suuban, caafimaada idinku ogahay, noloshiina raaxa ha noqoto, farxad ha noqoto, naftiina dejiya, nafteena anaga iska leh, inaan dejino oon ka farxinana anagay xaq noogu leedahay. Ilaahan weydiisanaynaa cafis, dembiyada halista ee adduunka la galana Ilaahan ka magangalaynaa, ciladaha adduunka jiro ee dhiiggii dhimirka ku dhacana Ilaahan ka magangalaynaa, inta walaalaheena arinkaas ku dhacayna Ilaahay u boogadhayo, qalbigoodana Allah kheyr ku shubo, xanuunkii saaran korkoodana Allah ka qaado, dembigay galeenna Allah ka cafiyo. Inteena xafidana Allah noo saaidiyo, meel walba adduunka ka joogna raaxo qalbigay ku jirtaa. Saad raaxa u rabtidna Ilaaha og. Raaxada qaarkood waa inaad raadsataa, fadhigaada kuguma imaaneyso. Waayo waa inaad ka fikirtaa, raadsiga maaha inaad safraysid, inaad meel dheer ka doonaysid maaha. Waa inaad ku fikirtaa, waa inaad fadhiisataa, waa inaad ku fikirtaa, waa inaad Ilaahay baridaa, waa inaad Ilaahay uga xamdisaa fikraddaada cusub ee dhalatay. Adoona wax kala fiirinaynin oo badda iyo biriga fiirinayo, raaxa ku socoto. Raaxada ku socoto wax kale maaha, qalbigaagii waxa ku dejisay awood Allay u sugnaatay. Adduunyadan waxa kaaga xiranne maaha inaad qababac iyo qajajac ku heshaa, waa inaad deganaasho ku heshaa, waa inaad ku fikirtaa sidaad ku noqon lahayd xalaal quudato. Qofka markuu xalaal quuto, weligiis waa degan yahay, qalbigiisa kheyraa ka buuxo, niyadiisa wanaagii sharafaa ka buuxdo. Adduunyadu waxuu sheegto waa dembi. Marka ku fikir xoogba hadduu kaa galaayo, waqtiga adduunka qoran waad ogtaa xisaaban, waqti hadduu kaa galaayo, waxaa qabanaysid inay noqdaan wax xalaal ah. Nolol haddaa gelaysid ha noqoto xalaal. Idan Alle.
adigana farxad ku noolo. Isku day inaad farxad ku noolaato, waayo cid kastoo iskugu kaa tagto lagaama farxi karo haddaadan adiga farxin. Marka isku day inaad naftaada farxad gelido. Waxawaaye dadku markay camalow yihiin, ay lur badan yihiin, xanaaq badan yihiin, qaylo badan yihiin, cid kale ma cadibaysid, adi la is cadibaayo. Marka ilaahay noo makaso in dabeecadeenna nalagu naxo, in nalooga tago, in nalagu yaso, in nalagu dhaliilo, in xoogaa maaragtay dhinacaas salfudaydkaas in nalagu liido ilaahay noo makaso waa wax foolxun oo ceeb ah ayaan darey ku qabsataa dadka qaarkood. Marka laakiin waa wax iska jira xaal adduunya, dad waxaa jira fudud oon fadhi karin, oon nasa karin, oon fikiri karin, oo ka haadaayo meel u socdaana ma yaqaanaan, nolol raaxalana way rabi lahaayeen, nolol ay wax fahansan yihiinna way rabi lahaayeen, laakiin amarka allay ku dhacday inay xoogaa salfudayd lahaadaan. Ogaada mental healthkana wuu iska fara badan yahay, qaybaha qaar dabeecadday qabsadaan waxyaaba waxaa jira la yiraahdo mood swing, qof hadda fiican hadhow haddana isxumeyna, hadhow xanaaqa, hadhow shakina, hadhow wax tabana, hadhow dooda. Marka ma laga dhammaan karo, ilaahay noo makasta inaan dadkaas noqono, ayagana dabeecadooda allah xasiliyaan leenahay. Dadka qaarkood saasay u sameysan yihiin, waxawaaye lama qancin karo, ilaahay basaa ka eedbeeli karay dhan soomaalida. Dadka qaar waa run, ilaahay basaa qancisiin karo. Marka ilaaha u baryayna wax kaloon u qabanno ma naqaano. Barwaaqada adduunkana way badan tahay, wayna weyn tahay, laakiin qofku alla tusale ujeedo, dadku ma wada arkaan. Waxaa laga yaabaa meel maanta kumanaan lagu bixi lahaa in lasoo arko, oo muddo yar xataa lasoo joogay, ilaa meeshu lama degene, dadkii meel kale ka imaadeen way soo daawado tageen, way soo daawasho tageen, inay lacag badan ka bixi lahaayeen, dadka ku noolna inay qaatir billaa ka taagayiin. Marka ismaandhaafkaasna adduunka waa jiraa, raaxaduna meel dheer ma jirto. Adduunka dushiisa haddaa joogtid, waxawaay raaxo waa saa wax u rabtid, waa seed wax u aragtaa, seed ugu sabri kartaa, seed u raadsataa, see ugu fikirtaa. Marka dad waxaa jira raadiyo dhaqaaqo sideedaba raadiyo safro oo baxaa jiro, oo badii buurba u maro raaxa raadis. Marka information la raadinayo, mararka qaar waxaa arkaysaa adoo raadinayo meel wacan adduunka, oo meel qurux badan raadinayo, oo meel jaanis la raadinayo, meeshaa ka timidba in la rabay. Marka dadkaa la kulmi doontid markaa baxdo jarmaadoo safarto, waxaa laga yaabaa inay adduunka ugu jeclaayeen meeshaa ka timid. Marka qof walba wuxuuna haysaninaa la fiican. Marka insha allahu khayr, wax khayr ku jira, allah noo sahlo. Meel kastoo adduunka ka joognana allah nagu xafido, allahna noo barakee waxaan haysano. Marka nafta hala dejiyo, haloo dadaalo, waxyaabaha aan annaga umalayno wax wanaagsan itxaanay noqon karaan. Ilaahay naguma fidneeyo, xoolaha waa lagu fidnoobaa. Waxyaabaha aan ka shaqeynayno oo fikradaheena aan ku keensanayna wax xunay noqon karaan. Dadaa ka shaqeeya wax xun oo maanta kurba ku haysaa, si u dhexgaleen howshaan mana ka dhex bixi karaan, way adag tahay inay ka dhex baxaan, shalayna si sahlay ku gashay. Dhalinyaray noqon karaan, dad waaweynay noqon karaan. Marka waxaan qabanayna kheyr allah ka yeelo, waxaan ka shaqeynayna xalaal allah ka yeelo, wax kheyrka ku jira allah ka yeelo. Dadka wax u dhibo alla nagama dhigo, annagana kuwa wax loo dhibo alla nagama yeelo. Afartan beri adduunka lagu nool yahay, waxaan raadinaynaa kulligeen waa horumar iyo raaxo iyo deganaansho, nolol fiican uun ku faraxsannahay. Qofku waa inuu noloshiisa ka noqdo proud, waa inaa ku faraxsanaataa noloshaada oo weliba aada ku qanacsanaataa. Marka qof walba wuxuu u baahan yahay, hadduu daneeyo focus ku noqdo, waa la samayn karaa xaal adduunyo, waana la heli karaa. Marka weligaa ogow, haddaa sabool tahay, saboolnimada waa ka bixi kartaa. Haddaa qanacsan tahay, haddaadan xataa waxba aqoonin oo maanta xagga educationka ama xagga aqoonta aadan waxba ka haysanin, uur hooyo cid kala soo baxday male, buugii qalinkaa maanta qaadataa, beri jaamiciyaa ku noqon kartaa, soo naftaada hadduu ilaahay ka raali noqdo taas ku qanci. Wax walba waa la heli karaa, laakiin adiga hadduu ilaahay ka raali noqdo adiga ma lagu heli karaa, adoo degan
وفرحسن ونفتاد اي مارت مقصود تهي ما اللي هلي كرا صاحب مركن لما صاحب دي وادي جعل هاي نفتين ودقن سيوح وربتين ادونك ديك جوكتان ما شاء الله فكرة دادة ما كلا بفكرتي ما جعشها انا تشير قريسد هديش سؤال هذا جوابتي اذا حاتها ان شاء الله الى سو حرير نمبر كجنة القيالة هديك كله ماشي جوكتي كقبشة كذا هالكاس كسيوت اذا الا قوليسان كلها you are always welcome مروة البو welcome ماتين فكرة دي هنو قرح ذو بدن لواسود ويا آدي آدي آد مرة بعد مرسد حاد وحا أغب مهد إلينايا دمان ولا عليه ريلاكسيشن كجعلا جعلا إني نفتو ذا مارت وحوقبتان قير الله إذا سي آدي لها قوليستا مش أسكسي وذا ومها سنتين أنا غنو عيدي لشير غريني ما هاد اللي أسوقناتي ما أنتي مالي والبي I love you all وما موانا إذا لها ما أنتي مالي والبي قوليستا إن شاء الله وقير وإنو يمركلا يبرنامج كالادو إلهي رادو مال والبو أدونك جوكتان وحائد الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام على ما نصحبته.